dagaallada ayaa weli ka socda dalka suudaan maalintii shanaad iyadoo ciidamada suudaan iyo xoogaga taageerada deg dega ah ee r s f ay iswidaarsadeen midda midka kale eedda jabinta xabad joojinta si loo sameeyo arrimaha biniaadatinimo oo afar iyo lahaatan saacadood qaadatay laguna dhawaaqi salaasadii macalin dugso oo ku sugan magaalada khartuum ee caasimada dalka suudaan ayaa warbaahinta u sheegay in subaxnimadii arbacadii oo maanta la maqlaayey dhawaaqah madaafiyada culus isagoo intaa raaciyey in aanu jirin qolo dhagaysanaysa ama ixtiraamaysa xabad joojinta lasoo jeediyey macallinkan oo warbaahinta la hadlaayey ayaa waraysigiisa waxaa muddo kooban hakadgeliyey dhawaaq rasaasta iyadoo macallinka uu sheegay in uu guuraayo meel kale oo xasiloon macallinkan oo magiciisa lagu sheegay moo ayaa sheegay in dadka deegaanka ay la qabsadeen xaaladda argagax leh ee halkan ka jirta waxa uu sheegay in mid ka mid ah erdaydiisa ay rasaas habow ah ka haleeshay madaxa moo ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in keedka cuntada uu gaabaabsi yahay maadaama tukaamada iyo kuwa kale ay ka soo adeegtaan ay weli xidhan yihiin korontadu waa ay shaqaynaysaa weli laakiin daqiiqeed kasta waa ay demi kartaa ayaa uu yidhi ku dhowaad laba boqol oo qof ayaa ku dhintay dagaalka oo bilowday sabtidiina soo dhaaftay khalid cali ismail c b a t vg واو بس بيقول في عيسى حيوان ما تكيش يا ما شاء الله سيف ما حاسكش بسيط واحد كشب تحيل مفرم طبعا دولار بات كشبان كرتا شن بات كشبان كرتا شن يتون بات كشبان كرتا لا بات هم بات كشبان كرتا